بسم الله الرحمن الرحيم وحن كسب احنا شركي مدحوينها كونفور قلبيت يا رئيس الوزراء ورنتي اي كود هاد ليين ارنتا دوفانادا يو فتحادها كود عاي افكوي تاسو اللي باتا وين كانتي رئيس الوزراء وحكم وجي ارنتا انو ادي هاد وحمياي وحنا كوبالان قاضي شنبغلوكون او دولار in loogu deeqo dadka meesha degan ee dhibaato soo gaadhay iyo xataa fatahadahaas sidii wax looga qaban lahaa ayuu ku baaqay waxaan isku dayaynaa arintaas inay degdeg u suuro gasho degdeg loo sameeyo waxa kale oo aan ka baraynaa daadadkaas inay khafiifaan meesha waxa ku jirto kale daadadka mar walba imanaya in loo doono si dhibaatada looga hortago aan dib u soo noqon iyadana arrimaheeda waa lagu jiraa mashaariic kale ayaa imanaysa oo fatahaadaha webiga sidaa uu soo fatahayo lagaga hortago oo agagaarkiisa la xidho oo la hagaajiyo baa lagu talagalayaa laakiin maanta waxa aan aad iyo aad uga xunahay dhibaatooyinka dadka soo gaadhay ee deegaanada soo gaadhay ee dhismayaasha soo gaadhay dhismayaal badan baa burburay baa la yidhi marka ra-iisul wasaaruhu 500 buu ku ballan qaaday sidaan idhi insha allah ilaa berito waan dhammayn doonaa waanan hirgelin doonaa ila berito way gaari doontaa meesha looga baahnaa asalaamu calaykum waraxmatullah